hadalkiina badiyo ma rabo geedkan waa bocboc waxaan rabaa inaan la soo baxo xididka sidii loogu daweynaa rabaa inaan kaga faa'iideeyo saliid liiraada xarqul jinna soo gadanaysaa haddaad weydiisno saliid liiraad nuuraani dadka suuxdimada qaba ama qalalka ayuu dawo u yahay madaxaana loo mariyaa geedkan xididkiisa la soo baxaysaa waa diir isku dhagan ushu waa iska tuuraysaa xididka baa maaragtay diirka iyo qolofta waaweyn ku dhagan baad ka fuuqsanaysaa waa qalajsanaysaa goorta ku qalasho saliidaasaad soo diyaarsanaysaa dabadeedna malqacada mugeed tan waa malqacada yartoo bariiska lagu cuno oo buuxdo 2 jeer ah baa meel ku shubanaysaa kadibna saliidii baa ku daraysaa saliidii geedka la karkarin maayo tabtooda ayagoo ah ayaa qofka inta madaxa dhalada jeegada ilaa fooda intaas loo marinayo waliba qofka tinta waa loo xiiriyaa timaha waa laga xiiriyaa 14 maalmood marka uu yarta ama 20 bari ayaa cashirka u wadaysaa maalintii waa hal mar maalin walba waa hal mar suurad quraan baa jirta lagu akhriyo marka dawada madaxa loo saaro suuradaasi waa suuratu ar-rahmaan waa suuratu ar-rahmaan waxaa lagu akhriyaa halkii marba 21 jeer 21 jeer ayaa dushiisa ku akhrinaysaa biyahana waa cabsiinaysaa taaliishan waa lagu sayrinayaa geedkaasna saasa loogu dabiibiyaa waa malqacada bariiska lagu cuno oo 2 jeer aad buuxiso saawdaday kadibna weel baad ku shubanaysaa saliidii baad ku daraysaa waa isku qasaysaa si fiican sidii maarta qof cilaan marsanayo kale waa sabtaasoo kale intaad u qasaysaa si fiican markaad u qastid rasiin fadhiyo saaidna ha ka dhigin wax biyana ha ka dhigin una qiyaastid baa la rabaa si madax u qabsato tintana ka xir qofka rag iyo dumar wuxuu doonaa ha noqdo sidaas ayaa loo isticmaalayaa fiidiyooda ku soo gaaraha dhaafin muslimiintii ehelka dhan gaarsii waxa weeye adeed dan ku tahay ehelkaaga dan u tahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسوء أنت كسيفها فاسنا ويا له بيجك